asaga oo nin weyn ah ayuu wuxuu ka sheekeynayaa qaabka uu u kufsaday gabar yar oo hal sano jir ah. Subxaanallah. Biyahaadi ma ku yaaliin? Ya? Biyahaadi ku yaalla? Waa gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaa igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga, halkaad igala socotaan waa Fahima Show. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, fadlan channelka subscribe-ta saar. Ninkan aa u jeedid ma aha nin caruurnimo ama aqli yari ay qaaday, waa nin aad u weyn. Gabar hal sano jir ah intuu kufsaday ayuu wuxuu ka sheekeynayaa damiir la'aantiisa, qaabka ay wax u dhaceen, iyo sida falka foosha xun uu u sameeyey. Maxaa ku samaysay gabadha? Sheeg. Waa ku siigaysatay warkaada dheeray codkaadi aan la maqlo. Maxaa ku samaysay gabadha yarta intay joogtay? Markaa gabadha yarta aad wax ku samaynaysay xaggaa ka waday? Gurigaad ka waday? Xishoodka alla kaa qaad. Waa nin weyn oo gar iyo gafuur leh. Intaas uu sano cumrigiisa soo noolaay, gabar yar oo hal sano jir ah damac intuu ka galay, uu wuxuu sii faahfaahinayaa qaabka uu u sameeyey arxaan darada gabadha yariista uu u geeyey. Xaggaa gelisay? Xaggaa geysay gabadha? Banaankay gabadha joogtay intaa geysay? Markaa ku dul siigaysay xaggaa ku jirtay? Gabadha yarta ah ee falkan foosha xun loo geystay ee halka sano jirka ah hooyadeed gudaha ayay ku jirtay. Arrinka dhacaya lama socoto. Hooyooyinka badanaa ma foojigno, waxay u maleeyaan gabar yar oo ay dhaleen in aysan cawro lahayn, laakiin nimankii way soo jeesteen. Hooyo kasta waa inay gabadheeda ilaalsato. Hadda sida aad maqleysaan, ninkan wuxuu leeyahay hooyada dhashay gabadha gudaha ayay ku jirtay. Kadib musqusha ayuu ka soo baxay, wuxuuna arkay gabadhan yartaa oo bannaanka taagan. Waxa uu isku dayay inuu bannaanka u soo bixiyo si dadka uga soo fogaado, kadibna uu u sameeyo wixii uu damacsanaa. Gabadha meel kuma jirto, bannaanka joogtay. Anaa suulimka ka soo baxay. Suulimka ka soo baxday, bannaanka ku samaysay. Waa gartay, xaa ku samaysay? Gabadhii yarta aheed halka sano jirta ayuu soo waday, bannaanka ayuu u soo waday. Ilaahay muusan ka xishoon, waa ilaahay wax walba uu daalacanayaa. Ilaahay muusan ka xishoon, mana uu ka cabsan. Waxa uu iska ilaaliyey keliya gabadha hooyadeed oo gudaha ku jirtay. Bannaanka ayuu keenay si dantii uu lahay uu u samaysto, kadibna halkaas ayuu howlihiisii ku bogtay uu ku samaystay. Dib dambe ayaa lagu ogaaday arrinkan foosha xun inuu ninkan ku lug leeyahay. Ya? Waa ku dul siigaysatay? Dhaawac maa ku yaal gabadha? May wax kuma yaal. Haye, biyahaadi ma ku yaaliin? Dhaawac kuma yaala gabadha, ayuu dhahay. Laakiin gabar yaroo hal sano jir ah oo nin aad weyn damac intuu ka gala waxa uu rabo uu ka samaystay, sidaas ayeeba gabadha ku dhaawacantaa. Taas isweydiin iyo hadal kale uma baahna. Ya? Biyahaadi ku yaalla? Waa gartay. Indha adeeg badanaa siduu u hadlaya uma moodid qof dembi galay ama qof gabar yar dhibaato u geystay. Ragga badanaa waa sidaan. Mid walba oo gabar dhibaateeya oo loo soo qabto, intii sidaan camal la keeno social media, haddii gabdhaha kalena ay ka digtoonaan lahaayeen, asigana ceeb aad u weyn ayaa soo gaari lahayd. Gabdhaha kalena way ka foojignaan lahaayeen. Asiga haddii la sii daayo, xitaa qof kasta kor ayuu ka garan lahaa ninkan inuu yahay nin dembiilaha ama nin gabar yariis ah kufsada oo dhibaateeyey. Laakiin qofkii waxaa laga yaabaa in social media lasoo gelin codkiisa oo hooyadii iyo aabihii gabadha dhaleen iyo ehelkii intii wixii intay wada hadlaan sheekadooda xoor hoosaad lagu dhameeyo. Soomaalida badanaa waa saas. Gabar yar oo gobolka Saaxil lagu kufsaday, aabaheed ayaa sheekadii ku dhameeyey. Sheekadii ragga Soomaaliyeed ee xeer hoosaadkaheed ay wax ku dhameyn jireen, sidaas ayaa gabadhiisii oo la kufsaday ay ugu joogtaa. Ninkan hadda waxaa laga yaabaa in asiga oo waxba loo geysan liiska daayo oo sheekada lagu dhameeyo sheeke iska xoor hoosaad eh. Ka waran fiidiyowga oo dhammaystiran ayaa idin maqashii doonaa, maadaama marka hore ugu talagalay in aan kala googooyo oo maxaa la dhahaa aan bal wixii aniga ay ila tahay aan ka hadlo. Arrinkan wuu soo noqnoqday mar maaha, labo mar maaha, saddex mar maaha. Waa in markasta hooyada maxaa la gudboon inay ubadkeeda ilaalsato. Saddex sano jiraa la kufsaday, hal sano jiraa la kufsaday, nimankiina waaba kana hadda inay qirtaan oo afkooda intay kala furaan ay dhahaan annaga ayaa dhibkan geysani ayayba maraayaan. Hooyo kasta maxaa la gudboon? Gabadhaada haddii ay lix bilood jirto, ha moodin, hana isdhihin way yar tahay, ha ku haleen inay bannaanka ama daaradda guriga ku taagtaagnaato, waayo dhibkan oo kale ayaa gabadhaada ku dhici karo. Hooyo kasta waa inay dadaashaa, waayo hadda raggii ma xishoonayaan, ilaahayna kama cabsanayaan. Maxaa ku samaysay gabadha? Sheeg. Waa ku siigaysatay?
warkada dheeray codkaadi aan la maqlo maxaa ku sameysa gabadha yarta intay joogta markaa gabadha yarta aad aad wax ku sameeyayse xagaa ka waday xagaa guriga gurigaad ka waday xagaa galisay guriga xagaa geysay gabadha banaanka ka gabadha joogtay intay geysay markaa ku dulsiigeysay xagaa ku jirtay habartay guriga anigu gabadha xagaa ku jirtaan ku macna gabadha meel ku muujiyay banaanka joogtay ana suulimka ka soo baxay suulimka ka soo baxday banaanka ku sameysay waa gartay xaa ku sameysay yaa ku dulsiigeysay waa ku dulsiigeysay dhaawac ma ku yaal gabadha may wax ku miyaal haye xakuma biyahaadi ma ku yaaliin biya ya biyahaadi ku yaal waa gartay ah ilaahay ceebta astur hadaan qashid ceeb ma asturno ragii way xumaadeen isku haleen malahan hooyo kasto waa inay gabadheeda ilaalsato taas ayaa aniga talo iyo waano iga ah waayo way soo bateen hadda hal sano gabar yar oo jirto maxaa laga damcaa maxaase laga eegaa waa baby cunug yar oo naas nuugaya maxaa laga damcaa ninkii damcay ka waran subxaanallah ninkan yaa la sii daynin ayaan dhihi lahay aniga ee waxa diinta islaamka ee ka qabto nin weyn oo gabar yar kufsaday diinta islaamka waxay ka qabtaa lagu fuliyo ayaan dhihi lahay yuuna baxsanin waad maadsantihiin walaalahayga sidaa igu xiran tihiin sidaas ii nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.